shirkan jiraayid oo si wada jir ay saxaafadda ugu qabteen guddiga xasilinta amniga Muqdisho ayaa ugu horeen waxa saxaafadda la hadlay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale wuxuuna sheegay in dhawaan golaha wasiirada ay go'aan ka soo saareen dadka taakuleeyay shabaab iyo dadka qariya wasiirka amniga dawladda Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay xoojiyaan wada shaqeynta kala dhaxaysa laamaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed waxa talaabo sharci waafaqsan laga qaaday cid kasta oo urrada adeegsiga ah u aqoonsato maamul jira sida inay u xukuntaan waa la soconaa dad badan Soomaaliyeed oo xukun tago kuna qanacsan xukunkooda arrintaasna waa mamnuuc qof uu aadi karo xukun ma jirto sidoo kale qof la shaqeyn kara ma leh sidoo kale waxaan rabnaa hay'adaha isgaarsiinta inay halkan ugu darno go'aanka golaha wasiirada ay gaareen waa mamnuuc inay u xabilaan lacagaha sida EVC balaaska saad iyo maal inta kaloo jirto iyadana sidoo kale waa mamnuuc inay uga argagixisada howlahaas u fududeeyaan waxaan ka rabnaa sidoo kale bangiyada xawaaladaha iyagana waa ka mamnuuc inay xiriir la sameeyaan ee lacagaha u qabtaan ama ay akoonadooda bangiyada ay u hayaan sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaluulshe taliyaha ciidanka ee aadna wasugada isirdoonka qaranka ee dawladda Soomaaliya wuxuuna sheegay inay jiraan dad ku marmarsiyooda lacagaha zakabaadka laga qaado si hanjabaad iyo cagajugleen ay ku dhahan tahay looga qaado taasna ay suuragal ahayn kala duwan loogu yeero ay ka soo galaan ururada argagixisada sida shabaab qaybo kala duwan ee bulshada lacagahaas waxaa loogu yeeraa taakuleyn waxaa loogu yeeraa zakabaad waxaa loogu yeeraa ganaax waxaa loogu yeeraa taakuleynta mujaahidiinta waxyaaba fara badan ayaa loogu yeeraa waxaana laga qaadaa cid kasta oo hanti ay ku turmaya waan ognahay in kooxaha argagixisada si joogto ay ugu cagjugleen camburna ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed baadna ay ka qaataan waxaan ka warqabnaa baaddaas ka sugow ganacsato iyo maalqabeenno fara badan oo ilaa xad ku qanacsan fikirka al-shabaab inay jiraan oo ku dhiirigeliya ganacsata iyo dad kaleeto Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaluulshe ayaa bangiyada xawaaladaha iyo isgaarsiinta oo fariin u diray inaysan u fududeyn karin howlaha isgaarsiinta ee shabaab bangiyada xawaaladaha in aysan lacag u qabanin u kaydinin u ganacsiinin u kala guushin wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxa jiri doona si dhow lagula socon doono oo xisaab la furan kara aysan jirin iyadoo dowladda ogeyn oo xoolo la bixin kara aysan jirin dowladda iyadoo ogeyn oo talaab dhaqaale oo la qaadi kara aysan jirin dowladda ogeyn cidda lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sameysay guddi isku lifaaq ah guddi isku dhafa oo ka kooban ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxaana magac ahaan loo bixiyay ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho Cabdirashiid Sandheere telefishinka caalamiga Star TV magaalada Muqdisho